kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil kimba meel walba joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo inkaga imaanaya studiyada dhexe ee magaalada Muqdisho qodobada aad ku daawad doontaan kuwa ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Maxaas ayaa la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo mashruucyada horumarineed wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku sugan furimaha dagaalka ee galmudug ayaa la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaad ku daawad doontaan warkayaga ee u diyaar garoobay.